dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa 14 Oktoobar iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay magaalada markii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Dadka ayaa waxay ku waramayaan halkaas ku sugan in dagaalkan uu dhacay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka 14 Oktoobar ee dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gudaha marka, waxaana dhacay dagaal daqiiqado socda oo aad u cuslaa. Rasaasa ay isku ridayeen labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka waxaa laga maqlayay qaybo badan oo magaalada marka, walow markii dambe dagaalku uu istaagay islamarkaana xaaladda marka ay si caadi ku soo laabatay kadib dagaalka. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sidoo kale weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka 14 Oktoobar ay ku leeyihiin marka mana jirto wax war ah oo ka soo baxay. Maamul Daahir Maxamuud Geele Musharax Madaxweyne Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay saddex qodob oo ku saabsan xaaladda dalka, sicirka bararka dalka ka jira, amniga iyo sidoo kaleeta arrimaha doorashooyinka. Arrimaha sicirka mar uu ku hormaray Daahir Maxamuud Geele oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in sicir bararka dalka ka jiro uu horey uga digay lagana sii gaashaanto xilliga uu bilaabanayo cudurka COVID-19, balse taxadar aan laga muujin darteed dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan sicir barar iyo sidoo kale sare kac ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele. Waxa kale uu sheegay in Soomaaliya uu saameeyey dhaqaalaha ama dhaqaale yarida adduunka intiisa kale, balse tan ay ugu daran tahay shidaal yarida oo sababtay in ay hoos u dhacdo gurmadka la gaarsiin karo meelaha abaaraha ay ka jiraan. Daahir Maxamuud Geele sidoo kale mar uu ka hadlay arrimaha amniga waxa uu yiri, amniga dalka ka jira waa uu sii xumaanayay waayihii ugu dambeeday, waxaana soo kordhay falalka amni darro ee ka dhacaya guud ahaanba dalka, sidoo kalena dagaalo sokeeya ayaa ka dhacay meelaha qaar ee dalka ay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo amarka qaadanaya saraakiisha ciidamada. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka waxa uu soo hadal qaaday in doorashada dalka si weyn xilligan loo wada sugayay islamarkaa la doonayay in ay guda gasho dowladda Soomaaliya, laakiin dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid. Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka ka jirta ay sababtay in aana la ogeyn xilliga ay dhacayaan doorashooyinka, taasna ay keeni karto xasilooni la-aanta dalka, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in waqti kooban ay ku qabato doorasho.